xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ah maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Fiidka ayaa ka warramaya. Kulankani oo ah mid caadiyan guddiga joogtada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay isku arkaan maalin waliba oo Sabti ah, ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaanshi Cabdullaahi. Ajandaha kulanka ayaana waxa uu ahaa waqtiga la soo xirayo kala fadhiyada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Markii uu kulankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta u warramay xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Jaamac. Saxaafadda aad baan ka mahadcelinayaa fadhigeena kulankeennan. Sida caadiga ahayd maanta waxaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddigiisa joogtada isugu yimaadeen kala fadhigooda caadiga ahaa ee sabtilaha ahaa. Waxaa guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi, labadiisa guddoomiye ku-xigeenna waa joogeen ilaa iyo 12 guddiga joogtada ahaa. Waxaan ka maqnaa laba qof. Muhiimaddu ajanduhu wuxuu ahaa kalfadhigan saddexaad oo waqtigiisa soo gabagaboobay ayaa laga tashanayay waqtigii la xiri lahaa aqalka iyo fadhigaas xiritaankiisii. Waxay ku aadan tahay sidii xeer hoosaadka iyo dastuurka lagu qoran bisha July 10-keeda. Marka maadaama shaqooyin badan yaalleen oo golaha u yaalleen, ayaa laga wada hadlay sidii waqtiga go'aan looga gaari lahaa iyo codsi kale oo ka yimid golaha. Wadahadal labada guddoonka ay wada yeesheen, labada guddoon ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo la isla afgartay in mar la wada xiro labada, maadaama mar la wada furay bishii Maarso 10-keedii la wada furay, iyadana waxa weeye fikirka waa la isla qaatay. Laakiin insha allahu qoraal baa soo bixi doonaa, idin la wadaagi doonaa berri ama saa dambe soo bixi doonaa waqtiga xiritaanka. Marka ajadu intaas un buu ahaa. Waa ku mahadsantihin waqtigeenna. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Wasalaamu calaykum. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.